كدي بوغشادي نور الدين سادة حرينو وين وهوريا لسردونة سوماليا يكينيا محي كليهين سادة حدنارين إياتكو مهم سن مقال كان إياتكو بوغندون تهاي لسعو لأنو كوبلون إيطاليا هايدان وسويدة يسردون كاودن ككينيا نور الدين يوسف حاجي يا جمعيه بوغشو كتغي مغادة مغدشي عاصمة سوماليا بالكدي مركي بالمان ككينيا وانسيهي مغاوستي ساها مغاوست نور الدين ايا حوجي دور كسوماليا دا كل داي حكومة كبداحوين ويليام روتو سليا نور الدين ايا كلان ساعدا قاتي وحولي ايشي ليجي اسا سوماليا مها محمد سلاد سيدو كلمة داحوينا ايا ربز الوزراها ايا لسوري انوار كي كلان كمقدشي لابد تليا ايا كسو ادي وقت مهيمة سوماليا ولوغو جير ديار قرو يوتن بي ايوجي غلوات ايا دقال كال شباب تليا هايدا سردو كينا وسويدا سوماليا مهاد محمد سلاد ومعلمهان ديدا ساري حياجين تحرير كدبدا هايدا نيسا يا كل انقارا حرونتا هايدا كل قاتي ديجي ساكينيا هذا با حان ايجي ناسا دا حريمود وهريا لابدا سردون اي لابدا دلي كيني سوماليا كواسو وكلا كو وجيغ لابدا دقال كال شباب كينيا وحيكمي تهيدا لكا صف كوريا يكوبو هوي إني إيدن وقيب قادن إيان وجيغ لباد إيه دقال كال شباب هوري إيدن كيكي يوهي ومي دهايين هولغل كأتميز لكن إيدن كيقيب قادن إيه وجيغ لباد إيه دقال كا واكوكي بحسن أتميز شريحان إيه شقاحان با وقلال دقال يهانا وكين يودو شي يكو جرى كوح دال شباب وحان جرى ولا أكو سابسن إني يوفر حدان دين كيكي أجانيب كالي يودو دقال مكوح دا ياسدو كلا بيكسن كردين كدلال كدريسكا wada shaqeyn gaar iyo habka loo wajihi karo arintaas ayaa horta la labada sirdoon ee labada dal labo dib u furidda xuduuda dhawaana labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in dib loo furo xajka labada dal kaasi oo xirnaa sabab amni wali ma dhaqangelin arintaasi sababaha ay u dhaqangelin waxaa ka mid ah in aan Indisa iyo Nis ay isla meeligin qorshaha cusub maasalaad iyo Nuruddin Yusuf Haaji ayaa waxaa loo fadhiyaa doorkooda si loo dhaqangeliyo dib u furidda xadka saddex sahalka socdaalka marka laga hadlayo Kenya hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada iyada ayaa gacanta ku heysta feelka Soomaaliya gaar ahaan dhanka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya William Ruto waxay hore u heshiiyeen in la fudeeyo socdaalka dhanka Kenya wali wax badan iskama bedelin madama Nuruddin oo Soomaaliya oo madax ka noqday hay'adda sirdoonka Kenya waxaa muuqata fursad lagu soo abjari karo caqabadaha socdaalka waana qodob kale oo muhiim ah oo labada tiriye loogu fadhiyay inay jeeyaan sidoo kale dhawaan ayaa waxaa bilaabanaya dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab bujigiisa labaad waxaana markaas la filayaa in labadan tiriye isku yimid magaalada Muqdisho ka tirsan kii loo dhaqan gelin lahaa ciidamada haatan ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku go'an markaas inay aragtiyada ka daba jirto waddanka markaas u raadinaysa taageero heer caalami ah sidoo kale waxa dhawaan dalka soo gaaray ciidamo ka socda Kenya iyo waliba sidoo kale Uganda sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la kaashanaysaa dagaalka wajigiisa labaad dalalka safkor oo isku yiraahdo Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda sidoo kale Mareykanka ayaa meesha ka marnayn oo dhanka hawada ka caawiya Soomaaliyaha haatan ayaa dalka waxaa ka socda markaas gulf dagaal oo kale na ku wada Al-Shabaab iyadoo haatan gobolka Hiiraan uu ka bilowday wajigiisa labaad kadib booqashadii Nuruddin saddex arin oo weyn oo horyaala sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya maxay kaliyihiin saddexdan arin ayaa aadka u muhiimsan muqaalkan ayaa aadka bogan doontaa ila socoo aynu ku bilownay Italiya hay'adan wasuugida iyo sirdoonka waddanka Kenya Nuruddin Yusuf Haaji ayaa jamcihi booqasho ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bilkadii markii baarlamaanka Kenya uu ansixiyay magacaabistiisa magacaabista Nuruddin ayaa xoojisay doorka Soomaalida ku leedahay xukuumanka madaxweyne William Ruto Siliya Nuruddin ayaa kulan saacada qaatay waxa uu la yeeshay dhigiisa Soomaaliya maha Maxamed Salaad sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la soo wariyay inuu arkay kulanka Muqdisho ee labada taliye ayaa ku soo aaday waqti muhiim ah Soomaaliya oo lagu guda jiray diyaar garow iyo ugu dambeeyay wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab
تليها هيدا سرطون كينا وسويدا صوماليا مهد محمد سلات ومعلمهن ديدا ساري حياتين تحرير كدبدا هيدا نسا يا كل انقارا حرونتا هيدا كل قاتي ديجي سكينيا هذا با وحان ايجي ناسا دا حريمود وهريا لابدا سرطون اي لابدا دلي كيني صوماليا كواسو وكلا كو وجيغ لابدا دقال كال شباب كينيا وحي كمي تحيدا لكا صف كوريا يكوبو هوي إني إيدن وقيب قادن إيان وجيغ لباد إيه دقال كال شباب هوري إيدن كيكي يوهي ومي دهايين هولغل كأتميس لكن إيدن كيقيب قادن إيه وجيغ لباد إيه دقال كا واكوكي بحسن أتميس شريحان إيه شقاحان با وقلال دقال يهانا وكينيا ودشي إيه كجرى كوح دال شباب وحان إجرى ولا أكو سابسان إني وفر حدان دين كيكي أجانيب كالي ودقال مكوح دا ياسدو كلا بيكسن كردين كدلال كدريسكا wada shaqeyn gaar iyo habka loo wajihi karo arintaas ayaa horta la labada sirdoon ee labada dal labo dib u furidda xuduuda dhawaana labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in dib loo furo xajka labada dal kaasi oo xirnaa sabab amni wali ma dhaqangelin arintaasi sababaha ay u dhaqangelin waxaa ka mid ah in aan Indisa iyo Nis ay isla meeligin qorshaha cusub maasalaad iyo Nuruddin Yusuf Haaji ayaa waxaa loo fadhiyaa doorkooda si loo dhaqangeliyo dib u furidda xadka saddex sahalka socdaalka marka laga hadlayo Kenya hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada iyada ayaa gacanta ku heysta feelka Soomaaliya gaar ahaan dhanka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya William Ruto waxay hore u heshiiyeen in la fudeeyo socdaalka dhanka Kenya wali wax badan iskama bedelin madama Nuruddin oo Soomaaliya oo madax ka noqday hay'adda sirdoonka Kenya waxaa muuqata fursad lagu soo abjari karo caqabadaha socdaalka waana qodob kale oo muhiim ah oo labada tiriye loogu fadhiyay inay jeeyaan sidoo kale dhawaan ayaa waxaa bilaabanaya dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab bujigiisa labaad waxaana markaas la filayaa in labadan tiriye isku yimid magaalada Muqdisho ka tirsan kii loo dhaqan gelin lahaa ciidamada haatan ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku go'an markaas inay aragtiyada ka daba jarto waddanka markaas u raadinaysa taageero heer caalami ah sidoo kale waxa dhawaan dalka soo gaaray ciidamo ka socda Kenya iyo waliba sidoo kale Uganda sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la kaashanaysaa dagaalka wajigiisa labaad dalalka safkor oo isku yiraahdo Kenya, Ethiopia iyo Uganda sidoo kale Mareykanka ayaa meesha ka marnayn oo dhanka hawada ka caawiya Soomaaliyaha haatan ayaa dalka waxaa ka socda markaas gulf dagaal oo kale na ku dhal shabaab iyadoo haatan gobolka Hiiraan uu ka bilowday wajigiisa labaad